subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka subaxnimo ee radio kulmi ee qodobada saaka ugu waaweynna waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrikom kala hadlay dagaalka ka dhanka milishiyada Al-Shabaab waxa deegaanka gobolka Kiiraan oo ku hanjabtay in sida uu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ugu saaray doonaan deegaanada ay wali ay kaga hirsiin gobolkaas Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhaxeeya labada dal ee xisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay in si adag ay ugu hortagto damaca Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya in ka badan 100 qof oo ku geeriyootay duufaan xoogan oo ku dhuftay dalka Vietnam wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega waa subaxnimo talaada taariikhdan waxay ku beegantahay 10 bisha 9aad 2024 Cabdirashid Ibrahim Calayaalad yar qodobada aad maqasheen oo dhameystiran waa maasadahay wariyeyna Cabdinaasir Maxamed Maxmuud waxa wanaagsan dhageystayaal waxaad ku sirwaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka dhameystiran hadii aan ku bilaabno dhageystayaal madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxmuud ayaa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wariyeyna Hassan Maxamed Awees ayaa warkan la diyaaray Muqdisho waxa booqasho gaaban ah ku yimid taliyaha Africom Journal Michael Langley xilli dawladda Soomaaliya muddo sanado hakad uu ku jiro dagaalka ay Al-Shabaab ay kula jirto filla Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay ka wada hadleen labada dhinac xiriirka iskaashiga amniga ee ka dhaxaya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada safiirka Mareykanka ayaa qayb ka ahaa kulanka taliyaha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud iyo taliyaha howlgallada gaarka ee Africom Colonel David Haskell oo ahdi u booqday deegaano ku yaala gobolka Shabeelada Dhexe oo dhawaan Al-Shabaab laga saaray Mareykanka ayaa kaalinta koowaad ugu jira dalalka dawladda Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo dalka ay ka joogan boqolaal askari oo saldhigay ku leh Shabeelaha Hoose iyo Jabada Hoose waxa Mareykanka tababar siiya oo gacanta uu ku haya ciidamada danab oo ah qaybta howlgallada gaarka u qaabilsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda kuwaas oo saldhigoodu yahay deegaanka Baledogle oo Shabeelada Hoose ku yaala Macuusleyda deegaanka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku hanjabeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ugu saari doonaan deegaanada ay wali kaga sugan yihiin gobolkaasi wariyaha Bashir Cali Daahir ayaa warkan ino soo diray xilli muddooyinka la soo dhaafay howlgalka dhinaca Al-Shabaab ay wadeen ciidamada deegaanka ee Macuusleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa haatan waxay digniin u direen dadka degan wabiga Jiinkiisa kaasoo ay sheegeen in ay ka fogaadaan saldhigyada Al-Shabaab ee weerarada ka soo qaadaan taasoo ay tilmaameen ciidamada deegaanka Macuusleyda in ay haatan weerar ku yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka qarsoodiga ka soo qaado deegaanada dhinaca Jiinka wabiga ciidamada Macuusleyda ee ka dagaalanta deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen haatan diyaar garow ballaaran ay u galeen sidii Al-Shabaab ay uga hortagi lahaayeen weerarada dhumaalaysiga ay ka soo qaadaan deegaanada Jiinka wabiga kaasoo ay sheegeen in haatan ay weerar ku yihiin saldhigyada Al-Shabaab dhinaca Jiinka wabiga haftigaana waxa weeyaan halgan la burweyn la leen weyn ayaan iska soo daranay cadawgaas baan ku jeednaa waxa weey ninkii dalka u dhimana oo ka deera waa inuu sidaa noqdaa ma saali yiri xubka deeyo in badan hadii xubna saarnaa haddii xubku wax laga weyn dii ma garateen walaalayaal halkaas ninkii loogu tago inta laga wax weydii ma ilaah baa dhigisa bannay cid allaalay cid weey adkeeda joogtana waxa la ilaahay ka baxa duqa iga dhibatay hadoo rubeed ma iriya wax ga gaareen niman beer waraabiraya la qabtay maya noo lalaga wax weydiinaya cidda wabiga cid allaalay cid aan ugu tagnaa waa noo shabaab anaga hadoo rubeed ma kan heer hebel waayay kan waa waxaas midna ma jirto hal laga feersado hal laga sekada cadawgaas cidda wax laga la qabanay daawana lagu soo daranto cidda wax naga la qabanay inuu ka baxdo meeshaas saasaan lahayn meel kasto doon ugu taalo ama meel kasti hadduu la raayay ka soo gudbaan in digi doono oo ciidamada hadduu la raayay shaq ayimal ay digi doonaan haddana ujeedkayna uu yahay hadduu la raayay jicibow illa ay maashi lida urru inta ka dhaxay inta doon ku taalo hadduu la raayay aan horay ah sagista ayaa soo arimaanay wax ku soo aadayaan xilli abaabulka dhana Al-Shabaab uu ka socdo
qayb ka mid ah gobolka Iran kaasoo la doonayo in looga hortago weerarada dhinaca galbeed ee kaga soo qaadaan degmooyinka Halgan iyo Buluburte taasoo haatani u diyaar garoobeen ciidamada deegaanka ee Mawsliida ay ka dagaalanta gobolkaas Iran Bashir Cali Daareedii kulmiye jawaab Dowladda Soomaaliya iyo Algeria ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal sidoo kale waxay ka hadleen xisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika wariyena Cabdi Salaam Haaji Ahmed ayaa warka la diyaaray Madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Algeria Abdul Majid Tabouni isagoo ugu hambalyeeyay dib u doorashadiisa labada madaxweyne ayaa wada hadalkooda hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga labada dal madaxweynaha Algeria Abdul Majid Tabouni ayaa dib loo doortay markii afraad Hassan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Abdul Majid oo dib loo doortay madaxtinimada dalka Algeria waxay wada hadalkaan si qoto dheer ugu lafagureen caqabadaha hareeraha Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada dal sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xisadda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika taasoo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya halka Masar oo muddo dheer uu khilaaf kala dhixiyay Itoobiya ay hadda dib ugu soo biirtay xisadda Geeska ka taagan madaxweynaha Algeria Abdul Majid Tabouni ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirigeliyay in xisadda la qaboojiyo ilaa xad lagana baaqsado dagaal toos ah oo dhexmara labada dal ee dariska ah dawladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay heshiiskii ay wada galeen dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland horaantii sanadkan Soomaaliya ayaa loogu baaqay in si adag ay ugu hortagto damaca Ethiopia ee arrimaha Soomaaliya wariyena Daahir Xasan Abshir ayaa warkana diyaaray iyadoo ay weli taagan tahay xisadii ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee dawladda Ethiopia ay bishii January ee bilowga sanadkan 2024 ay la gashay maamulka Soomaaliland ayaa waxa soo taraya baaqyada kala duwan ee la durayay dawladda federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan difaaca badda iyo bariga dhulka Soomaaliyeed Faal Hassan Aqil oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliyeed in ay si wada jir ah u hortagaan damaca guracan ee dawladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya anagu waxaan ku taageersanahay Soomaali ahaan in ayagu isdifaacaan laakiin yana ka dhigin deegaanka iyaga iyo dadkanaga in ay ka dhigan meel lagu hardamo oo aan noqon cawskii labada dib ay ku hardamayeen taasiyada horta waanu ka fikir duwanahay siyaasiyinta iyo odayaasha dhaqanka waxaa laga yaabaa siyaasiyinta de waa siyaasiyiin Itoobiya ay sameysatay sharci ahaan maanta waxaan ka tirsanahay Itoobiya marka ayagu waxay raamay ku hadli karaan maadaama siyaasiyiin Itoobiyaan ay yihiin oo ayna Soomaali matalin sida dadana shakhsigu markuu ku matalaa marka uu doortay laakiin hadda ayagu nama matalaanaga Itoobiya keensatay doorashada Itoobiya sameysatay waxa ayada isku xidatay odayaasha dhaqankuna waa odayaal deynta loo yeeray xanuunkii hore ee ku dhacay ka fikiraya marka amida 17 kun oo bir la siiyay ayaa saw hadal marka laakiin shacab ahaan annagu dadka Soomaaliyeed ee shanta gees ku nool wax dhibaato ama ogolin garabkooda ayaan taaganahay laakiin durdurada hadda taagan kamid ma noqon karno intaas aan ku soo koobi lahaa si kastaba haatee dawladda Itoobiya ayaa wali ka tanaasulin damacaydii ku aadanay inay qaadato biyaha Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in samarna ka tanaasuli doonin isla markaana ay soo horfirisay joonin dawladda Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska sharci darrada ay la gashay maamulka Soomaaliland waa hagdiisiyal waxa riyaysanaysan warka subaxriidii kulmiye magaalada Muqdisho markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka Yahuudda ayaa la soo warinaya in xasuuq cusub ay ka geysteen magaalada Qaan Yunis adeega gargaarka degdegga ah ee Qasa ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Yahuudda arurnimadii hore ee talaadada maanta ay ku bartilmaameedsadeen teendooyin ay ku nool yihiin dadka ee ku barakacay deegaanka ama ka barakacay deegaanka Qasa lagu dilay tiro aan wali la cayimin war hor dhaca oo subax ayaa sheegaya in tirada dadka lagu dilay ilaa hadda ay gaarayaan ilaa 40 qof waxaana laga cabsii qaba in tirada ay sii korto saraakiisha caafimaadka ayaa si xaqiiqiyi dhaawac 65 qof oo sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters wadabtiina dhigaysiyaal hadii aanu eegno wiiraan 28 qof ayaa la xaqiiqiyay inay ku dhinteen halka 40 kalena la xaqiiqiyay inay marka lagu laayay kadib markii duufaan ee loogu magacdaray Faagi waayagi ay dabcan oo ka dhacay ama la soo rinayo qaybta waqooyiga ee dalka Vietnam saraakiisha waaxda Mareykanka ee masiibooyinka ayaa sheegay in qasaaraha intiisii badani ay sababeen fadhaada iyo walba dhul go'ay oo ka dhashay roobab dabeylo xoog leh oo duufaanta wadatay duufaanta ayaa bilaabatay sabtidii waxayna xoogeeda uu ka dhacay xeebaha waqooyi bari iyada oo ay curyaamisay dhulka warshadaha caanka ku ah
saraakiisha ayaa sheegay in dadka ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 700 konton gudaan dhigaysa warka subaxdii kala socotay radio kulmiye waa nigaanta